حكومة فدرالك الصومالية هي صوب النكتي وحيابه أقب صومي تدبعد والبا إياد أو تدبعد كيبا مر أي صوب النقان وحي أي قبتين أسبوعي إلا صودا فاي حكومة فدرالك الصومالية هي وحا أي صوب النكتي وحيابه أقب صومي أسبوعي أي نكسو قدوبني وحا أي نشكتي إن حكومة فدرالك الصومالية أي كوكولي ستي وقالها وزيرة إن أي أنسحيان ميسانية لابد كنت ضبي تبانكا وزارة مالية إيه قالها وزيرة أي سيدة جون لابد كنت ضبي تبانكا هرقتي حساب حركة ميزانية وزيرك وزارة مالية حكومة فدرالك الصومالية كعصدة قالها وزيرة إن أي أنسحيان ميزانية لابد كنت ضبي تبانكا إيه أي أنسحيان sidoo kale waxyaabi uu qabsoomay xukuumadda federaalka Soomaaliya isbuucayn uu kasoo gudubna waxa ka mid noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo dhagax dhigay dhismaha xarunta dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubaland Soomaaliya oo dabaaldeg weyn ka sameysay hirgelinta go'aannadii shirkii London lagu qabtay shirka wadatashiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ka jira Hawjoohar ka qabsoomay isbuucii aynu kasoo gudubnay shirweynaha ansixinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Muqdisho lagu qabtay isbuucii aynu kasoo gudubnay wasaaradda gargaarka oo 40 container oo raashin ah ka gudoontay dalka Indonesia shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo isbuucii soo dhaafay banaabax weyn ay ku taageerayaan waxqabadkii dowladda Soomaaliya boqolkii maalmood ku qabtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dardargelin ku aadan howlaha horyaala waxa uuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere sheegay in golihiisa wasiirada uu la xisaabtami doono isla markaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo xamdi awukar xasan afrika cable tv johar